magaalada Garoowe waxaa laga furay meecad lagu baranayo cilmiga duulista rayidka, sida maamulista garoomada iyo soo dejinta diyaaradaha. Waana meecadkii ugu horreeyey oo laga hirgeliyey Puntland, gaar ahaan Garoowe. Ardayda dhammaysata koorsooyinkan waxay helayaan shahaado caalamiya oo la aqoonsan yahay, waxaana wada bixinaya hay'adda ay ku midaysan yihiin diyaaradaha adduunka ee IATA iyo meecadka cilmiga duulista rayidka. Maamulaha meecadka cilmiga duulista rayidka, Jamaal Mire, ayaa telefishinka STN faahfaahin ka siiyey ujeedka meecadka loo aasaasay. Ku soo dhawaada marka ugu horreysa kolleejka Puntland Aviation College, oo ah kolleejka ugu horreeyey oo Puntland laga aasaasay, gaar ahaan caasimadda Puntland, Garoowe. Puntland Aviation College waa kolleej brevada ay gacanta ku hayaan khuburo duulista rayidka muddo ka badan 10 sano ka shaqeynayay, iyo qeybaha kala duwan ee duulista rayidka. Iskuulkan wuxuu muddo ka buuxay maskaxdayda. Waxay qaatay dhowr sano, 6 sano meelahaas. Waqtigu markii dambe wuxuu Ilaahay sahlay inaanu bishii 1-koodii bishii Abriil 2022-kii aanu furno ka furno magaalada Garoowe. Mishinka aan ka leenahay kolleejkan waxa waaye inuu noqdo meesha xarunta laga barto duulista rayidka ama aviation courseska meelaha ugu sarreeya oo Puntland laga helo inuu noqdo. Qorshaha dheer oon ka leenahay waxa weeye inaanu soo saarno dad dhallinyara oo xirfadlayaala oo ka shaqeyn kara maanta duulista iyo airborrada ka shaqeyn kara, oo gaarsan meeshii heer loogu talagalay qofka shaqaale airborr noqonaya inuu adduunka ka gaaro. Markii aqoontiisa, tababarkiisa iyo silibiskiisa iyo waxbarashadiisa la eego iyo waqtiyadu qaadanaya. Iskuulkan wuxuu bartner leeyahay, ka rajis garaysan yahay wasaaradda waxbarashada qaybteeda tacliinta sare ee Puntland. Wuxuu registration ama diiwaangelin ka haystaa wasaaradda duulista rayidka iyo airborrada Puntland. Silibiska uu bixinayo iskuulkani waxaa gaargaraynaya ama uu raacayaa silibka caalamka ay u dejisay hay'adda la yiraahdo IATA, oo bixin doonta koorsooyinka ugu badan oo kolleejkan uu bixin doono. IATA waxaa la yiraahdaa hay'ad International Air Transportation Association, hay'ad ay ku midaysan yihiin airline-nada caalamka ay ku midaysan yihiin. Facilitated gareysa waxbarashada iyo shahaadooyinka dadka koorsooyinka airline-ka qaata, koorsooyinka diyaaradaha. Iskuulkani wuxuu bixinayaa waxbarashada xilliyo kala duwan sida subax, galab iyo weekend. Saan ugu faa'iideyno dadka dhallinyarada oo waqtiyada mashquulka wiiga ah oo dhan mashquulsan ama waxbaranaya ama shaqaysanayo, kabacdin se u helaan weekendiga in iyaguna waxbartaan ugana faa'iideystaan koorsada. Jamaal Mire ayaa dhanka kale sharaxaya koorsooyinka meecadku bixinayo. Koorsooyinka aan bixinayno aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waan soo koobaynaa. Waxaana 2 koorso ugu muhiimsan ah: midna inaan dibloomo ku bixino aviationka, dadku ay ku bartaan dibloomadaas una 1 sano u qaato; midna ay tahay short courses oo aan ugu talagalnay dadka ku jira garoomada iyo airlineska laakiin aan horay aqoontaa u baran, skillka aan u helin, training aan soo marin, laakiin fieldigii jooga ka shaqeynaya. Ay u baahan yihiin upgrading in lagu sameeyo, oo shahaadooyinna ay helaan, koorsooyinna ay helaan. Tan kow aan ka bilaabo dibloomooyinka. Dibloomooyinka waxaa kow ka ah diploma in flight dispatch control. Qofkani koorsada baran doona wuxuu la shaqeyn doonaa diyaaradaha, waana waxaa la dhihi karaa somehow waa xubnaha ugu muhiimsan ama qaybaha ugu muhiimsan oo shaqaalaha airline-ka la qabto. Qofkani flight dispatch-ka barta 2 meeloodba wuu ka shaqeyn doonaa, 2 dhinac buu shaqeyn doonaa. Wuxuu shaqeyn doonaa side ah inuu pilot in command, ninka pilot-ka oo diyaaradda u wada, uu ka saacido wax kastoo procedure iyo wax kastoo documenty oo airport-ka uga baahan yahay. Koorsadana waxaa loo sameeyey initially, waxaa loo sameeyey markay pilot-dadu transit badan ay gelayaan, ay saacado 6 saacadood 7 saacadood ay soconayaan. Meesha awalka ahaan jeeda pilot-ku markuu 3 saac flight gareeyo, meesha uu ka degayo inuu dokumentigiisa iyo nidaamkiisa wixiisa isagu uu samaysto, isagoo daalan, haddana uu diyaaradda ku laabto oo 3 saacadood dambe haddana sii socdo. Baahidaasa waxay keentay in flight dispatch control la sameeyo. Qofkaasu markaa pilot-kii buu nasinaya, pilot-ka hadduu diyaaradiisa ka soo dego oo iska nasanaya, wixii dokumenti uga baahan yahay meesha uu joogo
flight dispatch control qofka ah position ka haya ba sameeyna documents oo diyaarnaa flight blank wax leeyahay formka ay boolido bixiyaan isaga si buuxinaya weather forecasting isaga u sameeynaa oo weather analysis u sameeynaa route ka diyaaradu mar lahayd formkaas oo isaga u nidaaminaya iyo wixii system ka airport ka xiran sidkaas oo safe u pilot kala shaqeyn doona safe kala ka shaqeyn doona oo ah oo labaduba isla barrel oo socda inuu mas'uul ka yahay diyaaradda weight aan balanceeyo diyaaradan wax alla wax qaadi karto inuu isagu miisaamo soo isticmaalaya system la yiraahdo log sheet qofkan wuxuu sameynayaa for example diyaaradda 210 bay qaada ama 2000 labada kun baa waxa la wataan inay san diyaaradaas oo ku base garayo dadka uu qaadayso cageska ay wataan cargo-ga shidaalka inaysan KG-ga ama bonuska lagu talagalay diyaaradda xadkeeda inuu san dhaafin xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Maxamuud oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Garoowe ayaa soo dhaweeyay macadkan oo sheegay in aqoontan looga baahi qabay deegaanada Puntland macadka Puntland Aviation College waa macad xilligi loo baahnaa laga furay magaalada Garoowe runtii baahiyo jirana ka fal qaadaya waqti munaasabana magaalada yimi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa aad iyo aad baanna waxa weeye ugu hambalyeynaynaa tiimka isu xilqaanay macadkan inay keenaan oo runtii ilaa 8 koorso oo aviationka iyo ku saabsan bixinaya waxyaabaha muhiimka ah oo anagu ka magaalo ahaan aan ka faa'iidaysan karno ama aan danaynayno waxaa ka mid ah inuu bixinayo tababaro fire maaragtay dabka iyo waxyaabaha halista ku ah musiibooyinka ka kaca dabka aad baan wax weeye magaalo ahaan soo dhoweynayna waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay macadkan inuu yahay macadkii ugu horreeyay ee laga furo Puntland khuseeya garoomada iyo aviationka oo aan islaana runtii horumar badan ba Puntland oo dhan guud ahaan u keeni karaa Cabdixamiid Saabare STN TV Garoowe